wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa wadankaasi Iran oo u hanjabtay Yahuuda in ay dhulka la simi doonto hadii ay magaalada qasa dhulka ka gasho wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxa ay qoreysa in ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iran waxay ku hanjabeen in ay duqeyn doonaan magaalada Xiifa ee ka tirsan dhulweynaha Yahuuda iyagoo ku garaaci doona sawaariikh waaweyn hadii ay Yahuuda magaalada qasa gasho waxa sidaas u hanjabaya waa ciidanka kacaanka ilaalada oo awood buuxda leh xataa haysta hubka waaweyn ee nukleerka haddaba Iran waxay diyaarsatay hubkii ama gantaaladii ay ku garaaci lahayd Yahuuda isla markaasina waxay wacad ku mareen haddii ciidamada Yahuuda ay dhulka ku galaan magaalada Qasa in ay cagta marin doonaan Iran ayaa waxaa la leeyahay qad cagaaran ayay u tahay Yahuuda in ay dhulka ka gasho magaalada Qasa hanjabaadyo ayaa hawada isku marinayaan wasiirka ganacsiga ayaa habeen hore sheegay in Iran ay tahay madaxa maska isla markaasina madaxa laga dili doono asiga oo ka hadlaya weerarada Xisbullah dhanka kale xogheyaha guud ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah ee ka dhaqan gasho magaalada Qasa wuxuuna sheegay in weerarada iska caabinta Falastiiniinta aysan qiil u ahayn dilka ballaaran ee Israa'iil ka geysanayso magaalada Qasa halka wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyad Al-Malik waxa uu arkay in uu ku guuldareystay goluhu oo ku dhaqmayo badbaadinta dadka deegan Qasa ay tahay wax aan la cafi karin arintani ayaa ku soo beegmaysa xilli uu golaha ammaanka ee qaramada midoobay kulan degdeg ah ka yeeshay arinta Qasa kaas oo looga hadlayay xaaladda bariga dhexe iyo arinta Falastiin kadib markii ay sii kordheen iska hor imaadyada u dhexeeya dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Hamas iyo Yahuuda Antonio Guterres waxa uu yiri waa muhiim in la ogaado in weerarada Hamas aysan ku dhicin meel bannaan ah weeraradaasina aysan qiil u noqonaynin Israa'iil dilka ballaaran ee ay ka geysanayso magaalada Qasa wuxuu intaasi ku daray si loo yareeyo dhibaatada baaxadda leh loona fududeeyo qaybinta damaanadda ah ee gargaarka loona fududeeyo sii deynta la haystayaasha waxaan ku celinayaa baaqayga xabad joojin bini'aadnimo oo degdeg ah bilaa shuruud ah waxa uu muujiyey walaac qoto dheer oo ku saabsan xadgudubyada cad ee sharciga caalamiga ah ee bini'aadnimada ee aan ku aragno magaalada Qasa isagoo raaciyey aan caddayno dhinac kasta oo ka mid ah dagaal kasta oo hubaysan kama saarayso sharciga caalamka ee ah bini'aadnimada xogayaha qaramada midoobay ayaa ku nuuxnuuxsaday in gargaarka Qasa oo galay ilaa hadda waa hoos u dhac ku yimid badweynta baahiyaha intaa waxaa dheer kaydka shidaalka ee qaramada midoobay ee Qasa ayaa dhammaaday ama shalay ugu dambeysay isbitaalada magaalada Qasa waxa ay sheegeen in aysan sii socon doonin hawsha loo hayo shacabkaasi tiro wasiiro dibadeed ah ayaa ka qayb galay kalfadhiga golaha ammaanka qaramada midoobay waxaana ka mid ah Antonio Blinken oo Mareykan ah kaas oo waddankiisa uu horey u xaqiijiyey inuu taageersan yahay Yahuuda wuxuuna diiday baaqyo xabad joojin degdeg ah dhanka kale caafimaadka Qasa ayaa ku dhawaaqday burburka guud ee isbitaalada iyo qaramada midoobay waxay ku baaqayaan gelitaanka shidaalka in la helo magaaladaasi wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa ayaa ku dhawaaqday guud ahaan burburka nidaamka caafimaadka ee dhammaan isbitaalada ku yaala marinka Qasa halka ururka caafimaadka adduunka iyo UN Rawa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo gaarsiiyo shidaalka iyo in sahayda caafimaadka magaalada Qasa la geeyo ku-xigeenka xogeyaha wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee magaalada Qasa Dr. Yuusuf ayaa sheegay in nidaamka caafimaadka ee marinka uu gaaray heerkii ugu dambeeyay oo gabagaba ah ama saacadihii lasoo dhaafay ayaa la faaruujiyey shidaalkii ugu dambeeyay isbitaalada qaar ayaa la sheegay in albaabada la isugu dhuftay kadib markii shidaal la waayey isla markaasina wax nal ah ama koronto ah halkaas laga waayey waxa uu intaasi ku daray waraysi uu siiyey Al Jazeera in qayb badan oo ka mid ah daawooyin ka dhammaadeen isla markaasina la xiray awoodda caafimaad ee isbitaalada guud dhankiisa agaasimaha guud ee isbitaalada marinka Qasa Dr. Muhammad Saquud ayaa sheegay in 8 isbitaal ay shaqada joojiyeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday maalintii 19-aad ciidamada Yahuuda waxay sii wadaan inay beegsadaan marinka Qasa duqeymo xoogan oo xagga cirka ah oo ay ku burburiyeen dhammaan xaafadihii ay ku noolaayeen dad shacab ah kuna dileen kumanaan rayid ah saacadihii ugu dambeeyay waxaa la leeyahay in ka badan 100 qofad ayay dileen habeen hore 400 oo qofad ayay ku dileen duqeymo si kastaba ha ahaatee Xamaas ayaa habeen hore sii daysay 2 qof dumar ah oo u dhashay dalkaasi Yahuuda isla markaasina si wanaagsan ayay noola dhaqmeen ayay yiraahdeen waraysi ay dhiibeen ayaga oo ku sugan gudaha Yahuuda si kastaba ha ahaatee reer galbeedka indhaha ayay ka fiirsanayaan dadkiina maalin kasta ayay xasuuqayaan Yahuuda
هجامياش مسلمين تا أفكي أيا جوغ دقبي فضلا دب أدا وراركيني هوري إي عالان سيد الميديا وراركي يقدم بي أيام كلو داقيا قوتا دال قسام أو شاكتي إن أي ديارة ده الدرون كايكو ويرر تي لبصل لق أو كميده عيد مده عرك يهود دا إسلام مركاسين هل كاسي دباتة حوغن غارسيسي مده وينيه هوري إي مريكن كا أوباما أو كدقي عواقب حمدا كدلان كرتا دو قيمها إسرائيل يكو هايسا مغالا دا خاس إسلام مركاسين دقنين علوس إي بيان سو ساري أميركا دالكاسي قدر أو دقنين علوس أد ديري إسرائيل إسلامر كاسينا شيغي إني جوجيسو دو قيمة حدد كرهيد كاهي آنكو هرأي يغوتا دا القسام أو أهغربكا ملتيري أي دخدخا خايسكا عابين تي إسلامي غاي حماسا ياوكو دواقي إني بلابين لبد ديارة دوت أو ويرر اسمي دا من آهي أو سوير أه أو للا بيكس دي عيدما دا قميسيغا يهودا Gutoyinka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay mid ka mid ah labada diyaaradood ayaa beegsaday kooxda 107 Orange ee ciidamada cirka saxiyuuniyadda oo ku yaala saldhigga Hadserim halka diyaaradda kale ay bartilmaameysatay xarunta qaybta Sinai ee ciidanka qabsashada ee ku taala saldhigga military ee Taslim bayaanka ayaa lagu sheegay natiijada labada weerar iyo inay geysteen dhaawacyo badan dankeeda raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen ugu yaraan diyaarad yar oo aan duuliyo lahayn oo laga soo duuray marinka qasa iyada oo aan la cayimin goobta laga soo qabtay Al-Qassam ayaa soo badinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku weerarayaan Yahuuda tan iyo markii uu bilaawday dagaalkii daadadka Al-Aqsa 7 Oktoobar gutooyinka Al-Qassam waxa ay kordhiyeen weerarada iyo fajacyada militariga ee ka dhanka ah gumeysiga iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn dhinaca kale amirka dawladda Qadar Sheikh Tamim ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Qasa ee ka soo gudbay xuduudaha oo dhan si loo daadiyo dhiiga shacabka lagana badbaadiyo dadka rayidka ahi cawaaqib xumada ka dhalan karta iska hor imaadka military iyo in laga hortago in colaadda ay sii ballaarato khudbad uu amirka Qadar ka jeediyay furitaanka kalfadhiga 12 ee golaha shuurada ee dalkaasi Qadar Saakay waxa uu yiri ma banaana in Israa'iil la siiyo iftiin cagaaran oo aan shuruudi ku xirneyn iyo ruqsadda ay wax ku disho lama ogola in la iska indha tiro xaqiiqda dhabta ahi ee la haysto go'doominta iyo deegaameynta mana aha in la ogolaado waqtigeena in la isticmaalo jarista biyaha lagana hortago daawada iyo cuntadu waa hub ka dhan ah dadka bini'aadanka ahi Amiirka Qadar ayaa ku baaqay in go'aan adag oo heer gobol ah iyo mid caalami ah laga istaago xaaladaani halista ah ee qatarta ku ah amniga gobolka iyo tan caalamka isagoo carabka ku adkeeyay in aan la ogoleyn in laga aamuso qaraaxyada wuxuushnimada ah ee aan horey loo arag ee dadka rayidka ahi lagula kacayo marinka qasa oo ah mid ka mid ah meelaha ugu dadka badan adduunka ama in aan la iska indha tirin tirada badan ee rayidka ahi halkaasi lagu xasuuqayo waxa uu yiri waxa dhacaya waa mid aad qatar u ah oo ay ka mid yihiin in lagu tunto dhammaan qiyamka diimaha iyo adduunyada caadooyinka iyo sharciyada ma aha oo kaliya sharciga caalamiga ah iyo ku dhawaaqista Israa'iil ee dadweynaha ee ujeedooyinka sharci darrada ahi sida barakaca iyo kuwa kale oo aad u culus wuxuu ku macneeyay in dagaalka uusan xal keenin noocu doona ha ahaada waxa kaliya ee dhici doona ay tahay dhibaatada sii xumaanaysa iyo tirada dadka la dhibaataynayo oo sii batay sidoo kale waxaa la dareemayaa cadaalad darro qoto dheer isagoo carabka ku adkeeyay in sida keliya ee lagu xaqiijin karo ammaanka xasiloonida labada shacab waa midda ilaa iyo hadda laga fogaaday taasoo ah in la helo nabad waarta oo cadaalad ah iyo shacabka falastiiniin dhammaan xuquuqdiisa sharciga ah ee ay aqoonsan yihiin hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay in la dhiso dowladnimadiisa madax bannaan ee xuduudaha 1967 ee bariga Qudus caasimad u tahay ayuu yiri hadalka ka soo baxay amiirka dalkaasi Qadar oo si kulul u hadlay dhanka kale madaxweynihii hore Mareykanka Obama ayaa ka digay in qaar ka mid ah tallaabooyinka ay qaadayso talaafiif ee dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Hamas ay dib u dhac u keeni karaan oo ay wiiqayaan taageerada caalamiga ah ee Yahuuda Obama waxa uu sheegay shalay oo isniin ah in tallaabooyinka ay ka mid yihiin jarista cuntada iyo biyaha marinka qasa ay u horseedi karto in ay sii adkaadaan jagooyinka falastiiniinta ka-ab ka-ab iyo in ay wiiqaan taageerada caalamiga ah ee Yahuuda
Obama wuxuu dhaleeceeyay istaraatiijiyadda ay raacday Tel Aviv ee dagaalka ay ku qaadayso Gaza wuxuuna rumaysan yahay in istaraatiijiyad kasta oo military Israel oo iska indhay tiraa dhibaatada aadanaha ee dagaalka ay ugu dambeyntii dib u dhici karto madaxweynihii hore Mareykanka ayaa sheegay in go'aankani ay dawladda Yahuuda ku jirtay cunnada biyaha iyo korontada dadka rayidka ah ee ku go'doonsan Gaza aysan ahayn oo kaliya in ay halis gelinayso dhibaatada bini'aadinimo ee sii kordhaysa ee ka jirta marinka qasa balse laga yaabo in ay sii adkaato mowqifyada falastiiniinta qarniyo badan waxay wiiqaan taageerada caalamiga ah ee yahuudda oo ay ka ciyaaraan danaha cadowgeeda obama waxa uu sheegay in ay kumanaan falastiiniin ah ku dhinteen duqeymaha joogtada ah ee yahuudda ay ku garaacayso marinka qasa kuwaasoo u badan caruur iyadoo boqolaal kun oo qof oo degan marinka qasana ay halkaasi ka barakaceen calan sida media ugu imaa warar xaqiiqda ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid